qalabka caawiya dadka naafada oo noocyo kala duwan leh ayaa maanta lagu dahafuray magaalada Mandheera, waxaana munaasabadda dahafurka ka qayb galay qaar ka mid ah dadka naafada, saraakiisha dowladda iyo marti sharaf kale. Qalabkaasi oo ay soo iibisay waaxda adeega dadweynaha ee dowladda kauntiga Mandheera ayaa isugu jiray gaariga dadka naafada ay ku socdaan, ulaha dadka aragga leh socodka ku caawinaya iyo kuwa kale oo tiro badan. Waxaana markii ay munaasabada dhammaatay arrinkaasi noogaga waramay Faatuma Maxamed Tiigo oo ah sarkaalka isku duwaha waaxdaasi ee dowladda. Alaabtan oo curyaamiinta ay dalbadeen alaab nooc ah waxa ku jiraan wheelchair-yaasha caruurta, waxa ku jiraan komodo karto in one oo disabled ku socdaan oo qaarna ma habeenka maragtay oo musqusha ku caawinayaan iyo maxaa la yiraahdaa crutches-ka iyo alaabad kala nooc ah oo over 300 beneficiaries will benefit out of this. Marka masha Allah waxaan u mahadcelinayna Maxamed Adan Khalif for funding for funding this initiative. His support is very well appreciated by the disabled. Aada u mahadcelinaya Maxamed Adan Khalif ilaha qaraasiyo dadka curyaaminka aada u mahadcelinaya maanta. Marka insha Allah dadka naafada oo iyagu maanta goobjoog ka ahaa mashruucaasi oo ay ka faa'iideysanayaan 300 oo ruux ayaa iyaguna dareenkooda farxadda leh halkan nagu la wadaagay. Waxaana ka mid ahaa kuwaani dadka meesha asbaarkaysiin waa arkaysiin idiin lahaa dad saxaarin ayaa meesha joogo dadkaaray sa fiican aan looga shaqeeya.